wafdi ka socda hay'adda cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay halkaa oo ay kulan looga hadlayay kordhinta wax soo saarka beeraleyda gobolka ay la qaateen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkaciyay Lakshman Reddy oo ah madaxa beeraha hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO. waxaana kulan ay la qaateen qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo hormuud u ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi, xildhibaano iyo xubno ka socday NGO-da la shaqeeya wasaaradda beeraha. fanaaniin habsugaaneed ku soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa shirkan oo ka dhacay hoolka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda gobolka Baay iyo sida ay ugu faa'iideysteen beeraleydu. abuur bilo ka hor wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed ay u qaybisay beeraleyda Koonfur Galbeed, kaas oo uu ka soo gaaray hay'adda beeraha adduunka ee FAO. kulanka oo in muddo socday markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyanka la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi, ahna ku simaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Lakshman Reddy oo ka socday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO. iyo Waalkin Cabdi oo isagana ka tirsan xafiiskaas beeraha, oo runtii aan uga mahadcelinayo waxqabadka iyo shaqada ay la qabtaan wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed. waana qolada noo suuragelisay inaan 18 degmo uu ka kooban yahay marka 2 degmo laga reebo gaarsiiyey abuurka iyo wuxuu ahaa in loo qodo waradiyo in loo daaweeyo macnaha dalagga u soo baxa. runtii aad aan uga mahadcelinayaa qaybtaas beeraha gaar ahaan aan uga mahadcelinayaa. waxaan kale u mahadcelinayaa maanta partnerskii FAO oo ahaa injiniyada ka shaqeynaya maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shir aan lahayn oo runtii si mugdi uga soo qayb galay. ayagana waxaan tixgelinaynaa ra'yigoodii iyo fikirkoodii wax wada shaqeynta sidii loo xoojin lahaana waa ka wada hadalnay. runtii dhalinyaradaasiito ayagana ka shaqeeya degmooyinka kala duwan ee maamulka runtii ayagana maadgaaran ujeedinaynaa. waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo saaxiibkay wasiirka qorsheynta oo isaga noo suurageliyey mar kastaba xiriirka ala leenahay hay-adaha dibadda inuu isaga mas-uul looga ahaado waxqabadkiisana runtii aan ku soo gaarnay halka aan marayno. isla markaana noo suurageliyeyba shirarka caalamiga ah aan qabsanayno noo suurageliya. marka isagana waa u mahadcelinayaa. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.